safiirka Soomaaliya ee Belgiumka Younis Hashi ayaa waxaa lagu eedeeyay musuqmaasuq inuu ku sameeyo adeegga baasaboorka Soomaaliya ee safaaradda ka soo dalbadaan Soomaalida ku dhaqan qaar ka mid ah dalalka Yurub mar uu booqday Ireland koodii Luuliyo oo ku beegneed xuska maalinta xorriyadda Soomaaliya ayaa safiirku la kulmay muwaadiniin Soomaali ah oo doonayay in loo sameeyo baasaboorka Soomaaliga waxay dadku gaarayeen ku dhawaad 20 qof kuwaasi oo qaar ka mid ah oo la hadlay Shabeelle ay sheegeen inuu ka qaatay lacag gaaraysa ilaa $600 qofkiiba isagoo u ballan qaaday inuu u keenayo baasaboorka Soomaaliya oo Muqdisho laga soo dalbayo waa qiimo aad uga badan midka loogu talagalay in lagu bixiyo baasaboorka Soomaaliya marka dibadda la joogo iyadoo lacagtaasi ay ku dhacday jeebka safiirka Soomaaliya ee Belgiumka halka loogu talagalay inay aado qasnada dawladda Soomaaliya danjira Younis ayaa muddo lagu qiyaasay 24 saac joogay Ireland isaga oo dib ugu laabtay Belgiumka markii uu lacagaha ka soo qaaday muwaadiniinta uu la soo kulmay dadkii lacagaha uu ka soo qaatay ayaa muujiyay rajaxmo maadaama uusan siinin risiid ama warqad cadeynaysa qabashada oo cadeynaysa inay bixiyeen lacagta ay ku dalbadeen baasaboorka Soomaaliya muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa sheegay inay hadda ku jiraan xaalad hubanti la'aan ah mana oga inay heli doonaan baasaboorka iyo in kale maadaama marka la eego nidaamka safiirka uu lacagta uga qaatay ay tahay qaab musuqmaasuq iyo dhac ah Younis oo xilka safiirnimo loo magacaabay 2020kii ayaa sidoo kale too qaabilsan Holland iyo Luxembourg in uu ku matalo Soomaaliya warar ayaa sheegaya in safiirku uu si Soomaaliyeed ah ku tagay Ireland isaga oo ku galay dalkaasi baasaboor aan midka diblomaasiga ahayn waxaana lagu eedeeyay in uu jabiyay protokolka diblomaasiyadeed iyo axdiga Vienna oo laga rabay in uu ku wargeliyo dawladda Ireland ka hor booqashadiisa tani ayaa ah hab dhaqan ka baxsan midka loogu baahan yahay diblomaasiga ku matalaya dalkiisa wadan kale waxayna qubrada ku macneeyeen safiirka danjira Younis Ireland mid ceeb ku ah dawladda Soomaaliya iyadoo loogu baaqay wasaaradda arrimaha dibadda in ay talaabo ka qaado